xaalad kacsnaan ah ayaa maanta laga soo warinayaa duleedka bari ee magaalada garowe halkaas wo ay ka taagan tahay xiisa dagaala udhexaysa ciidamo ka tirsan puntland iyo ciidamo ka amarqaata qaar kamid a musharaxiinta xilka madaxweynaha puntland agaarka garoonka diyaaradaha ee garowe waxaa ka dhacay rasaastaaso udhexaysa ciidamada puntland iyo ciidamo kasoo baxay duleedka laascaanoda kuwaasuu taabacsan siyaasiyiinta sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qorshuhu yahay in shan iyo labaatanka bishan ay ka dhacdo degmooyinka puntland ciidamo badan ayaa halkaasi lagu aruuriyo kuwaasoo diidan in sanaadiiqda ay baxaan si maadan, ay uga hor yimaadaan doorashooyinka dadweyne ee puntland ay sheegtay inay qabanayso ilowareedi ayaa sheegaya in ciidamada puntland ee aaggaas jooga ay qorsheynayaan inay sanaadiiqda bixiddooda ka hortageen ama ay qabsadaan garoonka diyaaradaha fiidnimadii hore ee xalay ayey siyaasiyiinta ku shiray garowe waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan doorashooyinka dadweyne waxayna sheegeen inaysan sharciyad haysan xili maalmo ka hor madaxda dowlada federaalk soomaaliya ay doorashooyinkaasi ka horyimaadeen xaaladda ayaa weli kacsan waxaana ciidamo xoogan ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada garowe kuwaas oo diidan in ka bishaan la qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee puntland madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan ka digay in puntland loo horseedo qallaaso amni darot